سياسي سلبان إبراهيم أو كمدة سياسيين تريير سومالي لان قبل كتوكدر أي مدحوينها سومالي لان أقوب باقي إن قول ياشا ديغان كدل كالوغو بدري كرو قولا كالي أولا صوت دورتي إيسلا مركاسينا لغا فير صدو كالا ديريس تودا وينا تمويد سومالي لان أي نسو تشيدين إيا قول ياشا ديغان كا وقول يالا صوت دورتي مدر مدحويني سيحوش مدل وحن كوغو سو تشيدين إيا إن golaha doortay inba bedeli kara marka golayaasha deegaanka waa in inta doorasho ay dhacayso ee golaha kale soo bedelayo waa inay joogan ee noo shaqadooda hayaan ummada u hayaan iyaga oo horumar ballaaran maayirada qaar kood kuwa kaleena insha Allah taala inta u hadhay la rajaynayo in wax badan qabtaan ee waa in golayaashaas waqtiga loo kordhiyo oo aan la kala dirin si aan dimuqraadiyadu inooga murkucan taas waa inta madaxweynaha inta soo jeedinaya geesta kala siyaasi Saleeban Ibraahin waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo duqa degmadaasi Berbera Cabdishakuur Cidden guud ahaan reer Saaxil deegaanka Saaxil maayarka Berbera codkii shacabka Berbera ama bulshada Berbera ayuu ku fadhiyaa inaga soo dooranay innaga markii dambe maayir ka dhignay waxa weeye wixii cabashooyina ee tabashooyina ee la qabo waa in aan warbaahinta la wadaagin iyo umada kale reer Soomaaliland iyo bulshada caalamka waxa weeyaan waa in wixii tabashaa ee jira odayaal ahaan la isku abaabulo oo waxa weeyaan dawaynankiina idinkaana keenay idinkaana markii dambe maayir ka dhigay marka wixii ka tabanaysaan de waxa weeyaan in miiska lagu wada hadlo sidaas baan soo jeedinayaa maayirka Berberana waxaan leeyahay Cabdishakuur oo deegaanka gobolka Saaxil bulshada reer Saaxil waanay ku soo dooratay markii dambena mas'uuliyadaas bay ku dhiibtay maayirnimada waxa laaga baahan yahay adiguna inaad shacabkii ku soo doortay iyo deegaankii inkasta oo waxa weeyaan waxqabadkaagu fiican yahay oo aan aad ku hambalyeynayo dhiraynta aad gobolka Saaxil ku sameysay qodobkan halkan kaaga soo jeedinayo waxa weyn bulshada reer Saaxil aad ururiso in wixii tabashooyinkooda aad dhameyso wa Maxamed Matan Gabalaah Aerial TV Burco.